salaama saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka waa 17ka bisha 12aad sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo madaxda maamul goboleedyada ee taageersan ku amray inay hakiyaan doorashada iyo farmaajo oo dhanka kala qaaday tallaabo bannaanka u soo saartay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne ismaaciil cumar geelle ra'iisul wasaare roble oo qiray in farmaajo uu kala kulmayo cadaadis la xiriira doorashooyinka warshad halis ku ahayd shacabka muqdisho oo ciidanku ay la wareegeen iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno warbixin ku saabsan maxaa ka jira in lafta gareen arrimo qarsoodi ah uu u tegay magaalada Kismaayo. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtahay janaalkan ku soo biiro subscribe saar muuqaalka like saar share garee oo la wadaag saaxiibada waad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan haatanna warkii oo fidsan farmaajo ayaa madax goboleedyada raacsan ku amray inay hakiyaan doorashada madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku amray madax goboleedyada taabacsan inay hakiyaan doorashada golaha shacabka sida ila wareedda lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta madaxweynaha galmudug axmed cabdi kariya qoorqoor iyo kan koonfur galbeed cabdicasiis laftigreen oy aada isugu dhow yihiin farmaajo ayaa maamul goboleedyadoodu waxay yihiin kuwa keliya ee ilaa hadda qabtay doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka haa yeeshee waxay kala kulmeen fadeexad iyo cambaareyn weyn kadib markii ay shakhsiyaad ay iyaga wataan iyo kuwa ka socda dhanka farmaajo ay u boobeen kuraasta si kastaba madaxweyne farmaajo ayaa hadda u sheegay inaysan qaban doorashada kuraas kale ilaa inta axmed madoobe iyo saciid dani ay ka qabanayaan doorashada dhowr kursi oo ka mid a golaha shacabka qorshahani oo ah xeelad siyaasadeed ayaa sida ay ogaatay warbaahinta waxa uu farmaajo uga dan leeyahay in bulshada uu tuso siday axmed madoobe iyo saciid dani u maareyn doonaan doorashada iyadoo aada loo rumaysan yahay inay boobi doonaan kuraas badan si lamida qoorqoor iyo laftigreen farmaajo ayaa doonaya inuu muujiyo inaysan jirin doorasho uu isaga boobayo balse dhibaatadu ay tahay madax goboleedyada ayna ka siman yihiin kuwa isaga raacsan iyo kuwa kasoo horjeedaba madaxweyne farmaajo ayaa hadda aaminsan in go'aankii uu maamulka doorashada ugu wareejiyey roble uu ahaa mid ka mira dhal badan intii uu filayay sababtoo ah waxa uu si xooggan saameyn ugu yeeshay doorashada sidaasoy tahayna ma jirto cid ku eedayn karta inuu boobayo maadaama roble iyo madax goboleedyadu ay mas-uul ka yihiin maamulka doorashada guddiga xallinta khilaafaadka doorashada oo aada ugu xiran madaxtooyada soomaaliya ayaa meelmariyey kursigii muranka dhaliyey ee hoob 67 oo ku guulaystay taliyaha ku-meelgaarka eenisa yaasiin farey oo wutay farmaajo waxaana la rumaysan yahay inuu bilow u yahay kuraas badan oo loo boobi doono xulafada madaxweynaha dhanka kale farmaajo waxa uu qaaday tallaabo bannaanka u soo saartay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle faahfaahinta warkaasi iyo wararkeenna kale oo aynoo soo gudbinaya wariyaheenna madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka duulay magaalada muqdisho shalay si uu dalka turkiga uga qayb galo shirkii saddexaad ee u dhexeeya turkiga iyo afrika ayaa qaaday tallaabo bannaanka usoo saartay khilaaf shakhsiya oo kala dhexeeya madaxweynaha dalka jabuuti siduu u ogaaday dabagalka wararka farmaajo ayaa ka baaqsaday inuu raaco diyaaradda turkish airlines oo duulimaad toos ah ku tegaysay istanbul kadib markii uu ka warhelay in diyaaradda ay 45 daqiiqo ku hakanayso garoonka diyaaradaha jabuuti waxay tallaabadan bannaanka u soo saartay in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu khilaaf shakhsiya uu kala dhexeeyo madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle kaas oo ka baxsan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal farmaajo ayaa muqdisho ka raacay diyaaradda etoobiyan oo sii maraysa adis ababa halkaas oo xalay uu ka sii raacay diyaarad kale
islam markaasna daqiiqado uu ka hor agaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ethiopia ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya tan iyo markii uu hoggaanka dalka qabtay Farmaajo, isla markaasna dalka Ethiopia hoggaankeeda uu qabtay Abiy. Arrintan ayaana la yaab ku noqotay dad badan, iyadoo ay hoos u dhacday xiisadii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti, isla markaasna u dhowaan dalkaasi shir uga qayb galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaana inta badan lagu eedeeyaa in danaha shaqsiga uga faa'iideysto arrimaha diblomaasiyadeed ee dalka, iyada oo kal hore uu isku maqiiqay xumeynta xiriirka Jabuuti oo kal dambe dib loo hagaajiyay. Inkastoo wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo dhowaan ka qayb galay kulanka dhacay dalka Jabuuti uu ka dhex sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti xiriirkoodu uu yahay mid hagaagsan, isla markaasna halka laga sii ambaqaadi doono sii weynaynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Danka kalena, Rooble waxa uu qiray in Farmaajo uu kala kulmayo cadaadis la xiriira doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horeysay qiray in culays uu ku hayo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale hore ka heshiiyeen inqilaafkiisoo kala dhacgalay. Rooble ayaa sheegay in Farmaajo uu ka mid yahay culaysyo dhowra oo doorashada darteed loogu hayo, kuwaasi oo uga imaanaya midooda musharixiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dherigii saddex dhadhaar u dhexeeyey ayaan ahay haday tahay madaxda dowlad goboleedyada, musharixiinta, iyo xafiiska madaxweynaha, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha oo si duur xula u sheegaya in cadaadis uu ku hayo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax isbeddel ah ku imaanin mowqifkiisii doorashada iyo in la helo doorasho hufan oo daahfurnaan ku dhisan, taas oo ay ku wada qanacsan yihiin saamileeda siyaasadda. Waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaaruhu muxuu la aamusan yahay waayadan. Talooma dalalkii uu tegay ayaa dhabarka ka soo taabteen, cid aan u dhoontay iyo cid dhabarka iga soo taabatay ma jirto, doorashona waa qabasho, ayuuna yiri ra-iisul wasaaraha. Waxa uu intaasi ku sii daray inuu ka shaqeyn doono xalinta tabashooyinka laga muujiyay hannaanka doorashada golaha shacabka, isla markaasna uu dhowaan shir iskugu imaan doonaan golaha wadatashiga qaranka oo lagu xoojinayo daahfurnaanta doorashada. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in lama taataan ay tahay daahfurnaanta doorashada iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka ee laga heshiiyey, iyadoo fursad la siinayo koor joogtayaasha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah. Geesta kalena, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa shir ku galay gobolka Sool. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya shil khasaare dhaliyay oo waxyeelo kasoo gaartay askar iyo mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliland, kaas oo ka dhacay inta u dhexeysa Laascaanood iyo Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Wararka aanu helnay ayaa tilmaamaya in shilku uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen laba gawaari oo mid ka mid ah uu la socday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland, waxaana burbur xoogan uu gaaray labadaasi gawaari ee isku dhacday. Gaariga wasiirku la socday ayaa ku dhacay gaari kale oo ay saarnaayeen ciidanka booliska Soomaaliland, gaar ahaan kuwa loo yaqaano RRU-da, waxaana wararku intaa ay ku darayaan in waxyeelo dhaawacyaa ay soo gaartay askarta. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wafdigiisa ayaana la sheegay inaysan wax khasaaraha soo gaarin marka laga tago burburka gaariga ay saarnaayeen, iyadoo dhaawacyo fudufududna ay soo gaareen askarta booliska. Qeyba ka mid ah deegaanada gobolka Sool iyo deegaanada hoostaga gebi ahaanba Soomaaliland ayaa inta badan waxaa ka dhacay shilal noocan oo kale, iyadoo horena dad badani ay dhimasho iyo dhaawac kaga soo gaareen shilal dhowra oo ka dhacay qeyba ka mid ah dhulka Soomaaliland ay xukunto. Halka dowladda odayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Warshad ka mid ah kuwa ugu halista badan ee Muqdisho ku taalay ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa howlgallo ay kula dagaalamayaan waxyaabaha ammaanka dooriyo ku soo qabtay maandooriyaal kala duwan kadib markii ay gacanta ku dhigeen warshad ka mid ah kuwa sameeya maandooriyaha oo ku taala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Village, oo sidoo kale ah duqa Muqdisho, ayaa sheegay in ciidanka sidoo kale ay gacanta ku soo dhigeen keedkii ugu ballaarnaa ee waxyaabaha ammaanka dooriya. Shalay iyo maanta waxay ciidanka booliska wadeen howlgal lagula dagaalamayo daroogada dhibaatada badani ku heysa daayarta dalka. Shalay waxaan qabanay maandooriyo fara badan, maantana waxaa gacanta lagu dhigay warshad weyn oo lagu sameynayo waxyaabaha ammaanka dooriya, ayuu yiri gudoomiye Cumar Village. Waxyaabaha ammaanka dooriya ee warshadaas lagu sameeyay ayaa waxaa ka mid ah calaqa xashiishka, kuwaasi oo uu sheegay gudoomiye Cumar Village inuu soo dul istaagay iyago oo 8 digsi lagu karinayo.
guddoomiye Village ayaana sidoo kale sheegay in maandooriyaha gacanta lagu soo dhigay lagu gubi doono goofa gaara isagoona uga digay dadka ka ganacsada waxyaabaha amaanka dooriya. Warshadan ayaana waxa ay ku taalaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana gacan ku soo dhigisteeda qayb ka tahay howlgallo ciidanka booliska Soomaaliyeed ku ciribtiraya maandooriyaasha oo ku soo batay caasimada dalka. Si kastaba, warshadan ayaa ahayd tan ugu ballaaran ee lagu farsameeyo waxyaabaha amaanka dooriya, sida ay sheegeen ciidamadu. Waxayna ka mid tahay warshado dhowra oo la sheegay inay ku yaalaan gudaha magaalada Muqdisho. Waa hagaagay Daawud Yaali Mikano, waxaan u eegaynaa warbixin ku saabsan maxaa ka jira in lafta gareen oo arin qarsoodiya u tagay Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Arbacadii lagu soo dhaweeyay magaalada Kismaayo iyadoo booqashadiisana dhalisay su'aalo iyo hadal heen badan. Waa markii ugu horeysay uu Cabdicasiis Xaasan Maxamed lafta gareen booqda magaalada Kismaayo tan iyo intuu madaxweynaha ka noqday maamulka uu fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo. Weli si rasmi ah looma shaacin sababta dhabta ah ee ka dambeysay inuu Kismaayo aado lafta gareen, oo tan iyo markii uu xilka qabtay la ogyahay in siyaasad ahaan uu u janjeeray dhinaca dowladda madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay si weyn isku hayaan madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya warar ku saabsan in booqashadiisa ee salka ku heyso arrimo khuseeya doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Kadib markii lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha, ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed shaaca ka qaaday inuu Kismaayo u tagay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka labada maamul iyo siyaasadda. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxa ay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya waa wax aan dadka oo dhan ka dhexeynin dal, deegaan, daris, daaq, siyaasad iyo walaalnimo ayaana ka dhexeysa arintaas. Iyada waa inaan laba jibaarno oo aan nooleyno xiriirkii, ha noqoto siyaasad ama amni ama ha noqoto isdhexgalka bulshada, ayuuna yiri. Inkastoo uu carabka ku adkeeyey xiriirka siyaasadda, haddana muusan soo hadal qaadin in safarkiisu uu salka ku hayo arrimo la xiriira siyaasadda, gaar ahaan doorashada baarlamaanka. Haddaba maxay tahay sababta qarsoon ee safarka lafta gareen uu ku tagay Kismaayo? Booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Kismaayo ayaa ku soo aaday xilli xasaasi oo ay socdaan arrimo badan oo ku saabsan doorashada golaha shacabka, cabashooyin badan ee jiraan. Hadalladii soo dhaweynta ee uu jeediyey madaxweynaha martida loo yahay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa qudhooda u muuqday kuwa dad badan lama filaan ah ku noqotay, oo meesha ka saaraysa kala duwanaantii fikirka siyaasadeed ee labada dhinac. Xogle isla dhexmaraya baraha bulshada waxa ay sheegaysaa in Axmed Madoobe iyo lafta gareen ay doonayaan inay ka wada hadlaan kuraas ka mid ah golaha shacabka oo kala yaala Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, inkastoo uusan dabagalka wararka arrimahaasi xaqiijin karin. Hase ahaatee, ilo ku dhadho madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay inuusan jirin wax ajenda ah oo ku saabsan arrimaha doorashada golaha shacabka oo uu salku ku hayo safarka Cabdicasiis lafta gareen. Waxa uuna ilo wareedkaasi ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeriya ka bixiyo arrimaha ku saabsan kuraasta baarlamaanka ee la sheegay in labada madaxweyne ay quseyso. Warmurtiyaad ku saabsan kulan Khamiistii dhexmaray madaxda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo kulamo kale oo saacadii ugu dambeeyay qabsoomay ayaa la filayaa in dhowaan laga soo saaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubbaland. Hase yeeshee, ila xooga gaala ayaa tilmaamayaan in si gaara lafta gareen iyo Axmed Madoobe diiradda u saarayaan kuraastaasi kala taal Kismaayo iyo Baydhabo, taas oo muhiimad gaara u kala leh labada madaxweyne. Lafta gareen ayaana si gaar ah u daneynaya in kuraasta la Kismaayo ee xubnaha loo dooranayo ee ka soo jeedaan beelaha ugu waaweyn ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inuu ku yeesho aragti iyo weliba in kuraastaasi uu daneynayo in go'aankeeda uu isagu lahaado, halka Axmed Madoobana la sheegayo in lafta gareen uu kaga bedelo doono arrinkaasi kuraas kale oo doorashadu ka dhaceyso deegaanada Koonfur Galbeed oo xubnaha loo dooranayo iyaguna beelaha ugu waaweyn ee deegaanada Jubbaland adeega ka soo jeedaan, taa oo isaguna daneynayo inuu gacanta ku dhigo. Guud ahaana Daawud Yaal wanageynta warkii waad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlan hadaan ugu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saaray janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24 gazacanalkan ku baahino aragtidiina halkoosa noogu reeba muuqaalka sheer gareeya, laakiin waa inuu muhiim Daawud Yaal, waana ku maasantiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.